mid kamid ah waxyaabaha sanadihii dambe aadka ugu soo dhexbadanayay bulshada Soomaaliyeed in la arko ama la maqlo haween tagaya goobaha jirdhiska lagu sameeyo isla markaana qaadaya biro culayskoodu kala duwan yahay si ay u dhimaan culayska jirkooda goobahan oo markii hore gooni u ahaa ragga hadda waxa muuqata in loo siman yahay oo markii hore oo la aasaasayo ayaaba loo sameeyaa qaybaha ragga iyo dumarka waxana loo keenaa macallin mid walba gooni u ah gabadhan oo lagu magacaabo Naciimo waxa ay ka mid tahay haweenka sida joogtada ah u taga goobaha jirdhiska lagu sameeyo ee jiimka waxaan weydiiyay sababta haweenay ay ugu baahan tahay in jirkeeda ay dhisto iyo ujeedada ka dambeysa arintaasi haweenku waxay ku doorteen jiimka run ahaantii jiimku wuxuu ku filan yahay waxyaabo fara badan run ahaantii waxay ku ka keenayaa dhidid fara badan jirkaada oo ku qurux badnaanaya isdhimid fara badan oo jirka ka dareemaysid caafimaad fara badan oo u leeyahay xagga caafimaad ii sheega jirki wax walba quruxdaada sida ayaan ii sheega ay u qaadaan haweenku jiimka aniga halkaana imaaday run ahaantii waxaan ka imaaday 8 kg baan ka imaaday haddana waxaan ahay 79 kg marka wax fara badan baan iska dareemay waxaa waa dhaydkayga baan bedelay awal hore xitaa waxaa waa soomaalida aad waxay u cunaan maxaa la yiraahdaa baastada briiska mana fiicna waxyaabahaasoo kale caloosha run ahaantii maxaa la yiraahdaa inta badan gabdhaha soomaaliyeed horta caloosha unbay aad ooga cawdaan jimka boqolkiiba boqol gabdhaha imaanayo horta waxay u imaadaan waa caloosha caloosha laftirkeeda ma ahan in nin dhex loo yaryareeyo oo ii sheega niman iska dhisi loo qaadaayo jiimka oo ii sheega caloosha u yaree la leeyahay xitaa staylkaada labiskaada markaad arxinanaysad ku soo baxaysaa ma adkaanayo jirki run ahaantii jirki si qurux badan unbuu kuu noqonaya laakiin wax adeeg ah ma jiraan jirka laftirkiisa xitaa jileeca sometimes looguma tiragelin ilaahay waxaa waaye siduu kuu abuuray iyo siduu noo abuuray ilaahay waxaa waaye waan ku faraxsannahay laakiin jirkina haddana qurux waxaa laga yaabaa sometimes inuu hilib ku fuulo Naciima ayaan mar kale weydiiyay ma jiraa culays haweenka uga yimaada dhinaca ragga oo ku qasbaya haweenka inay tagaan goobaha jirdhiska lagu sameeyo wallaahi ii sheege way jirtaa ragga cadaadis dumarka uga imaada dhinacaas way leeyihiin gabar ii sheege isneela laakiin qofkan isaga hadduu ku doortay uu ku jecel yahay si walba u jirkaada ii sheeg ilaahay uu ku abuuray waa qofku ku jeclaanaayo ani waxaan u arkaa midaasi mid qalad ah halkani waa mid ka mid a goobaha ku yaalla xaafadda Islii ee jirdhiska lagu sameeyo waxaa halkan yimaada haween badan oo Soomaaliyeed si jirkooda ay u dhisaan haddaba waxaynu eegaynaa markaan sida ay u arkaan qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed gaar ahaana ragga Soomaaliyeed haweenka jirka dhisa ee taga goobaha lagu qaado biraha jiimka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin waxaan u arkaa dumarka inay ku khaldan yihiin inay jirkooda dhisaan waayo annagii dhalinyar ahaan markii mataqaanaa gabdhaha waxay dhahaan wiil aan sigis baa qabin ma guursanayno ama waxay baryahan dambe aad u danayaan mataqaana dhalinyarada oo sigis baa gale marka ayagiin inay ku darsaan oo mataqaana jirkooda dhisaan waa laga fiican yahay anitaas aad baan soo dhaweynaa oo ku taageersanaa inay jiim sameeyaana maadaama dumarka badan aan aragnay inay xoogaa markii jiimlaanta ay sameeyaan iyo inay kala daataana marka hal cuniga laga cuni dhalaan isla marka ay maamo noqdaana marka anigu waa soo dhaweynaa arrintan inay markasta jiim sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waana soo dhaweynaa marka laga soo tago aragtiyadaasi kala duwan ee iska soo horjeeda maxay diinta islaamku ka qabtaa in haweenku ay tagaan goobaha jirdhiska lagu sameeyo waana kan sheekh maxamed oo laba dhinac ka eegaya arrintaasi awalan masaa'ish laba la kala qaadaya hadday tahay caafimaad ahaan gabadhi loo soo dhakhtar u soo qoray uu ku yiri bal sukor camal wax dhiig kar qabto ama xoogaha xanuunahaya oo dhakhtarku yiri jirka dhis xoogaha aalamiin day oo yacni daruuro ahaan dhakhtar yacni u soo qoray way u banaantay inay jirkeeda ay dhisto ilaa heerkii loogu talagalay ilaa la gaarsiiyo jirkeedii caafimaad ahaantii inay dhisto way u banaan tahay ama haweenku inay jirkooda inay dhisaan ayagoo doonayo inay adkeeyaan ragga isu ekaysiyaan waa xaaraam maxaa yeelay nabi sal allaw slam wuxuu leeyahay lacana allahu almutakhanithiina min alrijaal walmutarajilaati min anisaa buu yidhi ragga isu ekaysiyo dumarka yacni hadal ahaan wuxuu isu ogeysiinayaa dumar socod ahaan buu isu ogeysiinayaa dharkeed buu qaadanayaa isoo doonayo inuu isu ogeysiiyo yacni dumarka arrinkaas waxaa ka rartimaya oo ka dhalanaya naclada nebiga sal slam ruuxa inuu lacno sal llaw slam wuxuu lacnaday dumarka iyagana ragas ka dhiga qaab socod ahaan
جير أحان أتكينيو إيدونيان إنا رجع إلى سنة نظام حسن شوق عمر هون كيبل تيفي نيروبي.